sawirkan idiin muuqda ayaa si weyn baraha bulshada ugu faafay oo uu leeyahay la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Fahad Yasiin Xaaji Daahir. Sawirkan waxaa baraha bulshada soo geliyay sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur, waxaana uu ku soo qoray bartiisa Facebook isagoo qoraal soo raaciyay oo yiri waxa uu goor dhaweyd ka ambabaxay magaalada Muqdisho isagoo ku sii jeeda magaalada Baladweyne halkaas oo taalo doorashada kursiga uu u tartamayo Fahad Yasiin, kaasi oo goor horeba la shaaciyay inuu ka mid yahay tartamayaasha kursigaasi. Kursiga uu tartamayo Fahad Yasiin ayaa lagu sheegay sumadiisa inuu yahay hob 86, waxaana uu kula tartamayaa Faarax Cabdulqaadir oo horey uga fadhiyay kursigaasi islamarkaasina ay isku deegaan kasoo jeedaan. Inkastoo Faarax Cabdulqaadir la sheegay inuu dalka dibaddiisa ugu maqan yahay xaalada caafimaad, haddaba safarka Fahad Yasiin ayaa kusoo beegmaya xilli ay maanta qarax ka dhacay magaalada Baladweyne halkaasi oo ay taalo doorashada kursigani. Wariyaasha magaalada Baladweyne ayaa ku soo warramaya in qaraxu uu khasaare kala duwan geystay. In ka badan 15 ruux oo isugu jirto madax, shacab iyo ciidan iyo musharaxiin doonaya inay ku tartamaan kuraasta taala magaalada Baladweyne ayaa ku dhimatay, ku dhawaa 25 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo isku qarxiyay maqaayadda Baar Xasan Dheef oo ku taala afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka iyo bundaleqleqad inta u dhaxaysa. Dad fara badan ayaa aragtidooda baraha bulshada kaga dhiibtay sawirkaasi, waxaana ka mid ah Cabdishakuur Cabdimaalik. Waxa uu yidhi tacsi ayaa taalla, marka hore shacabka ha la ilaaliyo, dadku waa markhaati Ilaahay. Iimaan Cabdillaahi waxa uu yidhi safar salaama iyo dad fara badan oo kale oo iyagu baraha bulshada aragtiyooda si weyn ugu faaqidaya sawirka Fahad Yasiin. Fahad ayaa waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta aan baraha bulshada sida weyn loogu faafin sawiradooda intii uu ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, iyo weliba haddeer uu yahay taliyaha madaxweyne farmaajo ee dhanka amniga.